هوتيل دولا يري مقالة ده هرقيسة وحالاقو قبطة شير نباديد لغاقة هدليي علا دود حيسة صومالي ده ايو ارامادة دل كيتوبيا كارهانا حدود ده دولة ديگان كصومالي ده ايتوبيا هل كاسيو مدو يكيو قد دنبيي تقالاكو دحمري صومالي ده ايو ارامادة اي كون نفوهي انتاد بدن كواكا لنا اي كون داو عمين وحانا هل كاسي هاد الكيسة قد دنبيي عقال دا لي يرى إيه هاوين كي كاسو قيب غالي مناسبة دا سي يغو دمان تود نهوست كا حريقي مهمة دا إلا دا هاي النبات غليا لغو صوت دا بالو علا دا كا علاوسان قبل كاسي داد كي بيرو هو دي يان دي وحي هستين وان لغو بي عروري دومار كي اور كلها علاوشي بي لغا سوري دي داد كي وان لغو ما داي وكا سوري دي ميت كو بانكا شان كيلومتر بيو جيران بيرا ها سوير كو دو يدين موغدو اي آل ار كيسان شان كيلومتر بيو جيران چيك چيكا hantida halka lagu gubay ee lagu baabiyay inta duulimaadka lagu soo qaaday marka waxa weeye waxaan ku soo gabagabeynayaa cid kasto oo muslima cid kasto oo wax garada cid kasto oo damiirkeedu shaqeynayo cid kasto oo afka Soomaaliga ku hadasha dhiga daadanaya iyo gumaadka socda in wax laga qabto marka waxaan u baaq u tirayna anagoo ah odayaasha beesha ana aan ku hadlaya afkii odayaasha meel kasto ay ku nool yihiin dawladda federaalka ah ee Itoobiya baaqaas waxaan leenahay war arintaas waa arin khatar ah waa arin aad u dhibaato badan arintaas xasuuq ah halka ka socota waxaan leenahay arintaas si degdeg ah waxa looga qabto sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay Aamina Cabdikariin Yuusuf oo ku hadlaysay afka amxaariga lagaga hadlo dalka Itoobiya waxaanay maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya ugu baaqday in xal laga gaaro colaadda u dhaxeysa oromada iyo Soomaalida mangiselam way inya kullu mangis zalala ma chin tagazinin bahayda gisallaasa gizem bihon iyo taajan yenoornin babarnet yenoornin nasaanad lo oromo bicha Sheikh Cabdi Qani Sheikh Ali Arab oo isna ka hadlay halkaasii ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxa weeyaan 5 kilometir oo meel madaxtooyadii u muuqatay sidoo Axmed Tawakkal Baymi keenay sheegay ayaa dadka meedkiisi wareey waa nasiib darro in madaxweynuhu hadalkiisa macaan u bedelo baana anigu kula talin lahaa madaxweyne Mustafa Akjaro hadalkaaga macaan filin raacide waxa weeyaan dunida marka arindho in laga hadlo oo wax la isla soo qaado 300 sodon weeyaan toddobaadkan waa fulinta de sodonkii waanu haynaayo hadaladii macaanaa waan ka haynaa madaxweynow laakiin se fulintii kaama hayno dawladda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi horta waan salaamayaa marka koobaad salaadinta dawladda Soomaaliland aad baan uga codsanayaa sida ay nabadaynta ugu caan baxeen dawladda Soomaaliland inay taayadana ilaahay garansiiyo ay dirayaa dhammaan Soomaali meel ay joogto cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ugu dirayaa Soomaalinima laygu dilayaa orama ay dilaysa orama weerar igu soo qaaday dhulbayna doonaysa barina way soo dhaafi haddaad aniga igu eegto aday kuugu imani walowba gurigaaga iyo qolkaaga oramiya waxay doonaysaa dekad ilaahay una siin oo soomaali ilaahay ugu deeqay ilaahay dartiis ku daay wixii dhintana allah u naxariisto waxa ka dambeeyana waxaan u baaqayna walaalyaal ma taana waxa weeyaan waxa la yidhi inaan ugu ku dhintaa dagaal laakiin kuma dhashaa la yidhi taasaan idinka codsanaya geri koomba u marinaya waxa weeye haddii la soo qaxay oo ay dagaal la dhaceen oo dhibaato badani ay dhacday oo uu xasuuq dhacay waxa weeye dad baa ku agoomoobay dad baa ku hanti beelay dad waayeelo jilcisan baa jira ugu dambeyna waxa shirkaasi soo gabagabeeyey Aaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakki waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waa qudurayaa salaadiinta odayaasha cuqaasha madaxda Soomaaliland in arinta si dhaqso ah uga hawlgalaan oo dhiga dadka ay kala badbaadiyaan marka waxaan ku soo xidhayaa shirkeeni ninkii qeyrkii loo xiro soo qoyso adiguna wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Mustafa Maxamed Umar Ariel TV Hargeysa